قف كدعي ولا لهين متان عبد الله قاركود يا موسى يوسف قال ما حيون صدان نهاي سدا ان كو دنهاي قف كاس ولا لهين مرصد لو جيستي كار الله هويه عرض كاينا اه او سن مدنين وحان كبخينا بروجيس قفت وايد حقرات داس وحان ملاي ددن كلها انا كنت كاتاي ما هنا دغمان تو استاهشه قبل استاهشه marka waxaan leenahay dadkaas dunta gaar leh waa ka dhannahay san u dhannahay xamar iyo xamardey wax garad ka tirsan beesha mataan abdulle ee galmaax yunis oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa raaligelin ka siiyay beesha murursada hadal maalmo koor ka soo yeeray xubna ka tirsan beeshan kulankan ay muqdisho ku qabteen wax garadka nabadoonada iyo salaadinta beesha mataan abdulle ee galmaax yunis ayaa daarana afar qodob oo kala ahaa koow raaligelinta qofkii ka soo yeeray xubna ka tirsan beeshooda labo inay cadeeyaan inaan beelahooda lagu matelin hadalladii xanafta lahaa saddex inay raali ka yihiin degmo u magacaabida deegaanka gubta maadaama sida ay sheegeen uu deegaanku ku fadhiyo dhul baaxad leh ayna u dhammaystiran yihiin shuruudihii uu degmo ku noqon lahaa iyo afar digniin ay u jeediyeen siyaasiyiin aan ka dhalan beeshooda oo sheegay inay iska horkeynayaan iyaga iyo walaalahooda murusade qaar ka mid ah nabadoonadii iyo salaadiintii ka hadlay kulanka waxa hadalladoodii ka mid ahaa gooshan aad ku qiimaha badan leh la isugu yimiday qof ka dhacay walaalahayn mataan abdulla qaarkood iyo muuse yuusuf galmaax yunis saddaan nahay sida aan ku dhannahay qofkaas walaalahayn murusada loo geystay kar la hawiye curudkayna ah oo san mudnayn waxaan ka bixaynaa bolojes raaligelin ayagana waxaan rabnaa inay naga qaataan ayagoo mahadsan inay naga aqbalaan wataga walaalkiisa u luqluqo teeda kale wixii hadda dib u dhacana inaan iska soo gaarno oon ka wada tashanno oo waxaas baa idiiga soo yeeray ma isla qabtiin islama qabno iyo way isla qabna markaas inaga soo baxaysa waxaana la isla qabinna dadka laguma qabsan karo wixii dhacay tiigsimaad male wax la gaaran maaha walaalahayn inaad boqolkiiba boqolka raalli ahaataan qadafkii naga yimiday oo idiigu dhacay waxaan u soo joogsannay goobtan inaan idiin raalli gelinno meesha waxaa la isugu yimid waa raalli gelin iyo qadaf ka dhacay dad ahla oo walaalkaan marka dadkaas waxaa la rabaa raalli gelinta dadkii horena waa sii dhaheen anakana waa dhahnay raalli gelintana waa sii socotaa dadka dambeyna waa qurxi doonaan horta waa mahadsan yihiin gafka ee noogu dul qaatan iyo wixii laga xalliyey iyo wixii laga shaafiyey aada u mahadsan yihiin afta waxaa kaloo ku labayso degmada la yidhaahdo gubta gubta waaye xaqiraadaas waxaan umaleeya dadan kalaha anakana kaatay ama ahayna degma intu istaahishee gobol istaahishaa marka waxaan leenahay dadkaas danta gaara leh waa ka dhannahay saan u dhannahay xamar iyo xamardaya dad iskaana waa dad israacsan dadkaasna allah ka shaafiyo aan leenahay degmadaas waa degmo caalamiya dadkaas walaalahayna ee mataan cabdulle iyo yuusuf galmaax ee loo yaqaano galmaax yunis gafka ka dhacay walaalahoodaan nahay waa ka raalli gelihaynaa degmada iyo dadka walaalahayna wax waliba ee ka dhacay oo gafa xaggayna daanahay beesha mataan cabdulle iyo yuusuf galmaax raalligelin buuxda baan ka bixiyayna alxamdu walaalahayn mataan cabdulle iyo inta ka tirsanba waa ka raalli gelinaynaa walaalahayn murunsade raalli ha ka noqdaano allana ha ka raalli noqdo raalli inaad ka noqotaan aan idinka rabna raalli waa ka tiinaan malayna kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan xubno ka tirsan beeshan ay ka hor yimaadeen in degmo loo magacaabo deegaanka gubta waxaana hadalladaasi dhibsaday isla beeshan oo ay sheegeen inuu ahaa mid qadaf ku ah walaalahooda murursade maxamed soo faysana shabeelle t v muqdisho isbitaalka alcaasima ayaa usoo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimidhimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima.